maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka horyimid go'aan guddiga doorashooyinka ay liiska xildhibaanada dhaarinta uga saareen qaar ka mid ah kuraasta laga soo doortay labadaasi maamul oo ugu horreeya kursiga Fahad Yasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay u gudbisay xildhibaanada laga soo doortay labada deegaan doorasho ee Hirshabeelle oo tiradoodu guud ahayd 28 mudane oo golaha shacabka iyo 8 mudane oo aqalka sare ah. Waxaana ay sheegeen in Hirshabeelle gudoomiye Afid uu shaaciyay tirada xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, waxaana laga reebay kursiga tirsigiisu yahay 86 oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka uu ugu soo gudbiyey guddiga doorashada Hirshabeelle. Kursiga 86 waxa uu soo maray dhammaan habraacyadii loogu talagalay doorashooyinka. Mana jirin wax dacwad ah oo nooga timid beesha kursiga leh iyo musharrixiinta ku tartamaya. Sidaasi darteed, maadaama gudoomiyaha guddiga uu ku kacay tallaabo waafaqsaneyn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, waxay guddiga SID ee Hirshabeelle si toos ah ugu gudbinayaan liiska rasmiga ah xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Qoraalka ka soo baxay Hirshabeelle ayaa ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyay in guddiga FID ay ugu digayaan in la siyaasadeeyo habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka dalka. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna dhankiisa ka soo horjeestay go'aanka guddiga FID ay uga reebeen qaar ka mid ah kuraasta laga soo doortay Koonfur Galbeed. War saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay aad ugu xun yihiin habdhaqanka guddiga FID musuqa bahsan ee ka dhex socda iyo kala qaybsanaanta ku timid xubnaha guddiga. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu arkaa tallaabada uu qaaday Muuse Geele Yuusuf, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, inuu ku bartilmaameedsaday kuraas deegaanna gaar ah laga soo doortay in ay tahay mid sharci darra ah oo khilaafsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka, maadaama guddiga uu lumiyay waajibaadka loo igmaday iyo madax banaanida laga sugayay hoggaanka SID ee Koonfur Galbeed oo kaashanaya guddiga hirgelinta heer federaal ee ka howlgala Koonfur Galbeed. Waxay si toos ah ugu wareejinayaan feelasha xildhibaanada xoghayayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed ayaa ku soo gabagabaysay qoraalkeeda. Koonfur Galbeed waxay xoojinaysaa in la dedejiyo dhaarinta iyo gudagalka doorashooyinka, waxayna ka digaysaa tallaabooyinka lagu dheereysanayo mudaxileedka, kaasi oo ka shaqeynaya qaar ka mid ah xafiisyada loo igmaday in ay howshani si hufan u soo gabagabeeyaan. Qoraalladan ka soo kala baxay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli guddiga doorashada heer federaal ay ka reebeen liiska dhaarinta xildhibaanada kuraas laga soo doortay labadani maamul goboleed, kuwaasi oo guddiga doorashada horay u amray in la hakiyo doorashadooda barse ay ka dhaga adeegeen maamuladani. Mariyan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.